نم بقى يري لباح بقى سوريا إيسو ويدستو إيمت ما فهمت كيفه مركز على يري يا أوجيني يا هيلبك لا اللي بقى حمق ت هيلبك يوقف كصعود هيلب يودي وحال السيا مقدشة وحال لغة أركا صدقه لكن ده أنت سوا فريستا ماشي تشوغان ده كأه وحكس ما يسنكر وكده هي أنك وحان له معها وحكو سهر هدر اسبدل كصعودنا ده ك وحلقو يدين مايو ده ك مارتي كجور عن وحي موسى سوتشيريو كل ما نيجي كمديه. أنت أنا أنت أسمع كلام واحد يركض شيء قدرت كاسو ما قال هدير رج وقاعي تاريخ يا لنا يا. حرن ماذا مركي لو دري ليو إنجليز ما تي وقوي قدرت كي واحد هاي حرن ماذا سوى ماله بعد جوب كي قدرت كي وجوكو سناي هاي. ولي بديار وها هود مركي لقاته كم الظهر هذاي دجال وجد ديار جروبي أي هاي. ده تاريخ كله وقوي هاي. نمك أودل دكان تاريخ راس وحكم الله هاي. رجيم كي لبدله يو رجيم تشينج مركو دعيان وحكومة لها ينو أيك رجيم كي إني لتشيلان إسك أك شوقين وحماة تريني وح كوسو هري هدر إسبدل كسعودنا دتك وحلقو الدين ما يو دتك مارتي كجور عن وحي موسى سوتشيريو كل ما نيجي كمديه دتك محابيسا وهدر كجحر الميش اللي يراه ذا لاس عانودن دت خيار يو أضي وهذا شلة ما أيهن وحوي ودت الإسك سوق حيسي ودجالك الإسك جري oo eed reereed qaatay eed reereed reer kale oo Soomaaliyo waxba u dhimin reer kale inuu inta ka hayso askar ahaan uu dagaal galiyo wax fool xun weey marka waxaan qabaa arintaas rumahaantii inay inta dib isku noqdaan reerkaas ay ku fakaraan inay taariikh yeeshaan waxay ku faanaan inay dadkoodu wax barteen wax barashadu ma aha midii ku duleysa ma aha midii ma aragtay intaad professor sheegato toban qarin garab ka suurato in ma aragtay habar yar oo amxaaruhu waxay ku yeeri da adska yeesho ma faham ma ahan taas marka waxaan qabaa dadkaas rumahaantii in loo duceeyo inay taariikh yeeshaan oo cisi iyo magac samaystaan inay ku haboon tahay waxa ku soo haray nimanka awdal state kaga dhaqa kaga dhawaaqay oo aan ka dhigi karin boorama dhaxdeed taa waa wax maxaas maartay iska wax iska dabad wareeg oo wiilal meelahaas qada inta ku karsaday ku qeyliyo weey waxa ku soo haray dhulka Soomaaliyadan am xaar siinayna waxa weeyo waxay la mid tahay fahamt niki yiri oo kale libaax baan hilib u geynaya nin baa yiri libaax baa Sooriya Iiso weydisto iimid ma fahamtay chiefa markaas la yiri yaa u geynaya hilibka ilaa libaax ma ogtay hilibka iyo qofka socda hilib ay u wadayeen marka rumahaantii waxay ila muuqataa nimanka oranaya amxaaran maareeytay anaku siinayna dagaalka waxay ku cabireen ayaka iyo reerka iska leh ma fahamtay magaalada la yiraahdo Sayla reerka degan colaad ay u qabaan oo colaad reereeda ayakiina ayse waxba ka qaban karin ayay maartay ka cabir qaateen war waxaas isnaaybka iyo iskaraahsiga Soomaalinimo waxa u baahanahay inaan ka daawuno oo aan arintaas maartay aan la sii wadin haddii ay wax barteen waa inay taariikh samaystaan taariikh maanta ma laha Soomaali taariikh madaw ugu qoran yihiin waxa la siiyaa Muqdisho waxa looga arkaa sadaqo laakiin dad inta soo fariista meeshay joogaan dad ka aho wax ka samaysan kara oo ka dhahay anaka waxaan leh ma ahan aniguna ma ku ceebinayo ma aynayo reer Soomaaliyeed inaan caayo waa igu ceebe oo ma aynaye laakiin waxaan leeyahay dhiirigelinan ka wada inay dhiiranaadaan oo ay diidaan in maanta ma fahamtay ay dad hoos fariistaan oo ay maaragtay aqoontooda iyo aqligooda ma fahamtay iyo awooddoodaba inay reer u daba fariistaan inay Soomaalinimo waxay saamiga ku leeyihiin meel inta u fariistaan hadna la siiyay yiraahdaan kaga haboon marka taasna waxaan ugu aqal celinayaa war dib iskugu noqdo ma fahamtay reerka idin la deganood xoogaa Sayla maaragtay xaggooda ku duminaysiin waa laga fiican yahay ka jooga adinkuna saamiga iyo sharaftaad leedihiin muujiya intaas weeye dhiirigelintay kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet